saacadan waxaan joognaa oo kala hadlayna degmada yaqshid oo laga fidiyay barbagaanta saakay subaxi hore la yiri waxa jidki xirtay ciidamada xasilinta ciidamada xasilinta anaga madaxdoodi ah wax ribor ah iyo wax dhibaato ah ay geysteen ma jiraan een waxaan rabnaa marka in dadka caadeystay inay had iyo jeer ala barbagaandada ka fidiyaan dalkan iyo diintiis in waajibka ku haboon ay ka qaadato dawladda federaalka Soomaali annagu uma taagnin in aan shacabka dhibaateyno haddii aan shacabka inaan dhibaateyno aan u soo istaagno waxaan baalka la yiraahdo nabadaan iyo ilaahay ka sakow oo ilaahay nagu garab galay ma aanan keenan ciidankeena way xakamaysan yihiin waxay degan yihiin magaalada waxay degan yihiin bannaanka shaqadii dadka iyo dalka iyo diinta ay u hayeen inay hayaan ma ahan in maalin kasta barbagaanda joogta ah laga fidiyo waxaa saake baraha bulshada soo gashay ciidanka waxaa ka maqan mushaar waxaa waaya sidatan waxay xirteen jidka mushaar haddii ciidanka ka maqan yahay adiga bixi lagu malee mushaarka adiga si lagu malee ka daa ciidamada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed barbagaandada ku haydaan ma la aqbali doono in maalin alla keena barbagaandan halka fidi annagana qaasatan madan nahay ciidanka degan magaalada Muqdisho ee xasilinta ee ah guutada labaad ee guutada 22-aad ee Gungaar guutada 23-aad ee Gungaar ma aqbali doono in dalkeenni Soomaaliyeedna ku diro in nabadda ay haystaan lagu xawahay la carqaladeey marnaba ma aqbali doono waxaan ula dhaqmi doonaa sida kuwa xashiishka iyo bambooyinka iyo kuwa tuugada ah ee qoryaha kula dhex meereysta wadanka sida aan ula dhaqan maan u dhaqmi doona saxaafadda horta ah ee dalkan inay u shaqeydo ay ka go'an tahay waxaan leenahay waa idin soo dhaweyhina ku mahadsan tihiin tifiga shabeelle tifiga s b m oo had iyo jeer waxay u taagan yihiin wanaagga dalka cillad yar hadday dhacdo waxaa la rabaa in meesha wanaagsan laga aado ma ahan in meesha xun laga aado ma ahan degmo guddoomiyaheedii oo jooga oo ka shaqeyna oo caafimaad qabta in barabagaanta laga gudbiyo wax loo dulqaado karana maaha dalkeenna annaga had maadaan bannaa ciidanka xasilinta gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalkeennu annaga waa labiskeen labiskeennu inuu wasaqoobana diyaar u manni annaguna waxaan nahay labiskii bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay waxaan caafimaad u nahay caruurta waxaan caafimaad u nahay waayeelka waxaan caafimaad u nahay dalka mushaar hal la waayo haddii la rabo baahidaan ugu shaqeynayna dhibaatadan ugu shaqeynayna lama aqbali kara marka in maalin kasta barbagaanda la fidiyo wadankeena waxa wajigan u yeelay waa barbagaanda barbagaando lama qaada karo intaan ka badan wadankeena barbagaanda kuma jiri karo waxaan leenahay dadka la wareegaya baalka la yiraahdo kaamirooyinka duurka la wareega inaad tihiin idaacada sax iyo inaad tihiin tuuga maafiya horta adinku soo kala cadday idaacadihii way nala joogan ayagoo raadinaya xogta saxda ah ayagoo rabaan waxa jira inay wax ka wareystaan saraakiish waa ayagaa nala joog wixii ka soo hara idaacadda saxda ah waxaan u aragnaa inay yihiin maafiya waxaa marka la rabaa maafiya waddankan loogama baahno haddaad xuduud lahaydeen xuduudkiina ku ekaado haddaad idaacada saxa tihiin oo dalkan iyo dadkan iyo diintan waajib in ka saaray inaad wax ka sheegtaan dadka ay shaqada qusayda wax ka weydii imaada guddoomiyaha degmada oo imaada waxaa tiraan guddoomiyaha degmadaadi maxaa ka dhacay saraakiisha ciidamada u taga raadiya saraakiilay maxaa ciidanka ka dhex jira ma ahan marka inaad inta soo orodaan meesha xashiishka lagu cabo soo istaagtaan aad tiraadiin meeshaan barobaleem ka dhacay meeshaan barobaleem kama dhicin qolo xoolahay fawdiistayaal oo xashiishyo cabaha meesha timid waa laga kala raacdaynayay intaasaa waxaa loo bedelay ciidankii mudaharaadka ciidankiiyaa gadood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xasilinta ma gadoodaan shaqay qabtaan
ممدو هرادان شعب ما انغو ما دابا نهي عيدن كحوغ دلك سوماليد وحان او تاغان هي هر يا هبن مالين يا درار درق يا باه دات كينا سوماليد ايغو درغان اني سيخدان انغو باهنا ان سيخان وحان ان لا يا مر وحاس وحبا كما جيران مقال لما حيران ما انان حيرن وما ديار سنين دات كينا يا بين لغا شيغي dad keenana ayaan been loo sheegay waxaan dareensanahay shaqada ciidanka kan ay hayaan inaysan dadku raali ka wada ahayn oo dadan raali ka ahayn ay xawahay ay rabaan inay barbagaanta ku fidiyaan waa dareensanahay dad nabad darada wadankan ka jirta ku caana maalay haddana dabkoodu dansan yahay inay ka shaqeynayaan in wadankan iyo ciidankan is arkaan ma is arki doonaan adduunyo aqran adinka ayaa hala ku sugnaa doona ninkii dadka wajigaasna dalka wajigaasna ninka raba inuu waxa wahaayay handana nabad darro kula dhex noolaado adeer adaa wadanka dheeri ku ah adaana ka baxaa wadankan anaga iskale dawladdan anaga iskale anaga u dhimanayna anaga diyaar u ah inaan u dhimanno u dhaawacno u garafoon si ay ilmahaana ilmaha mustaqbalka Soomaaliyeed mid dhashay iyo mid dhalan doon siday ugu noolaadaan waa u leeyahayna waana u dhamaanayna laakiin waxaan idin sheegaa ninka wadankiisa wadankan dheeriga ku ahow haddii joogtana isaga tag haddii muwaadin Soomaaliya sax tahayna wadanka meesha san ka abar waxaan mar kale yahay waad yaad u soo dhaweyna TV ga Shabeelle iyo SBN shaqo fiican oo wadankan u haydan adinkan waxa idin leey kuwa in ka dambeeyo ee idaacadaha iyo TV-yada haddii ifan wax dhacaan wadankan burbur ka soo kabsada dawladdiisi agaay dhulka la hesh way socota waxaad ku wacyi gelidin wuxuu haday dhacaan meesha ay ka dhaceen madaxdeedii raadiyay